asalaamu As caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu farxadiyo wanaag baan idiin rajeynayaa dadka sanka iskaga shuba saliidda laga tuujiyo ama laga sameeyo xabatu sawdaha ama xamaasuudda dadkaas dhibaato nooceeya ayaa soo gaadhi karta aragooda mayay dhaawici karta oo mayndhala'-aan bay ka qaadi karaan ma waxay kelin kartaa khatar kale oo ma waxay u horseedi kartaa inay sidaa ay ku tagaan oo ay markaas ay noloshoodu ay halis ku jirto maxay dadkani khatar nooceeya ayay geli karaan dadka saliidda iskaga shuba sanka gaar ahaan saliidda kulul ee laga tuujiya xamaasuudda haddaba saliidda kulul ee laga tuujiya xamaasuudu waxay tahay marka koowaad waa saliid kulul waxaay keeni kartaa khatar aada u weyn waxa ay dhaawici kartaa inay ay daamej karayso tiftaafyada yaryar ee dareenka qaada ee indhaha waxa kale oo ay ku samayn kartaa inay u dhaadhacdo qeybta hunguriga hawada ay qofka ka xidho oo uu neef qabatoobo haddaba dadkan xilliga ay ku shubayaan sanka saliiddan waxa ay mansanuunsanayaan ama waxa ay himbiriirsanayaan oo ay markaas inay reliif ka helayaan oo ay bogsasho ka helayaan oo ay kaga dawoobayaan caburka iyo samboorka iyo hindhisada tani xal uma noqonayso xal uma noqonayso waa tallaabo aada iyo aada u qaldan oo dhinaca caafimaadka aada u qaatay haddii aada sankaaga aada ku shubto saliiddaas kulul oo weliba aad markaa sanka ku shubaysana aad xaddi badan ku shubto ama xaddi yar ku shub ama xaddi badan ku shub waxaad khatar ugu jirtaa neef qabatow in naqasku isku kaa taago oo sidaaba aad adduunka kaga tagto iyo in indhahaagu ay dhaawacmaan oo khatar indhahaagu ay galaan maadaama oo labada halisoodba ay jiraan sabab kugu kalifaysa sanka inaad wax ku shubtaa ma jirto sanka waxaa lagu shubaay oo kaliya wax dhakhtar soo qoray dhakhtarka eont gu wuxuu soo qoray oo brescribtion kusoo baxay ayuunbaa sanka lagu shubaa walaa cus baan lagu shubi karin walaa xataa waxaan lagu shubi karin in shay kale oo dareera waxaan lagu shubi karin saliid kulul shay kaleaan lagu shubi karin oo aan la hubin khatarta ka dhalanaysa dad badan oo bulshadeenna ka mid a ayaa arrintan caadaysta weliba mararka qaar aada ugu indha adagoo ku odhanaya waa ku nafisaa samboorkiibaan iskaga daweeyey hawshiibaan si fiican aan ugu nafisay waa arrin aynu ga digayno bulshadeenna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh